عقاشة ee koonfurta Soomaaliya uga yimid nabadeynta xaaladda gobolka Sool ayaa sheegay in ujeedada ay u yimaadeen gobolka Sool uu ahaa xogwareysi ku saabsan xaaladda laascaanood iyo dagaaladii ka socday sidii nabad loogu soo dabaali lahaa iyagoo sheegay in ay meel iska saareen arrimaha siyaasadda oo aysan jirin wax siyaasi ah oo kulan ay la qaateen odayaasha ayaa sheegay in ay u gudbi doonaan dhanka magaalada Hargeysa oo ay la kulmi doonaan madaxda Soomaaliland iyo sidoo kale Cuqaasha muddo 15 aan waxaan soo joognay Muqdisho aan wada hadlaynay ilaahna waafajiyay inaan gudigeyno 9 qof soo raacno alxamdulillaah waa xilli fiican aan ilaahna keenay in war hore aan imaanay ahayd laakiin sanqaadkii ilaaha leh waxaan u soconnaa waxa waaye Sultan Mustafa sheegay qeyr Allaha siiyo waxaan u soconnaa waxa waaye dadka ilmaheena oolaadeena walaalaheena labada dhinac oo xagga dhibku ku gaaray wiilasha ku baabaay in dhiigooda la joojiyo waan dareemeynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog wareysi u imaano aragno meesha dhibka ka dhacay xaaladeeda aan qiimeyno kadibna aan baxno dhanka kale aan tagno anagoo odayaal Soomaaliyeed ah hal waxna waan ka saarnay meesha wax siyaasad la yiraahdo inaana ka hadlin siyaasi aan la fadhiisan siyaasi aan kala hadlin ishuu siyaasadda dhanaan iska dhignay kaliya waxaan danaynaynaa hadduu Ilaahay raado inuu Ilaahayna waafajiyo Ramadaanka fadligiisana Ilaahay laga aqbalo in meeshaas dagaalka ka socdo ummadaas masaakiinta ku baabees in dagaalkaas la joojiyo dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo taasaan horta u soconaa ilaahana ka baryayna inuu ilaahay nala galo ilaahayna aqbal ka dhigo ramadaanka fadligiisa marka hadalka ma rabo inaan ku sii dheeraado annaga mishinkeena u soconno kaas waay dad badan ayaa jira social media wax ka soo sheegayo mishinka aan u soconno inuu yahay mission impossible waan ognahay laakiin xaq ilaahay wax kasta ka hirgalaan marka ilaahan ka baryayna inuu ilaahay noo fududeeyo annagana waxay noo tahay sharafi karaam ay noo tahay hadda markaan laascaanood aadaynin waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay garaadyada iyo simada aan u tagnay oo intana nagu soo dhaweeyay qaarkood dhowr toban sano aan naqaanaa waxay yihiin aan ognahay xaaladooda aan ognahay dadan saaxiibnahay waay marka kamana naf jeclin kamana naf jeclaysanayna dadka la reer laascaanood aan niri saasaan meesha ku tagnay marka waxaan u baahanahay khiyaaray khayr Allah idin siiyo qof kasto muslim ah ha ka shaqeeyo suluxu ha ka shaqeeyo nabadda hal ogaado adduunkan safara lagu yahay qabrigaasna cid kuula gelayso malaha budlaan aan ka imid iyo koonfur galbeed aan ka imid marka godka gasho adii camalkaaga waa qof kasto bini'aadan ah quluubti ilaaha daalacanayo camalka saalaxa ha laga shaqeeyo nabadda sidii deegaanka iyo dalka Soomaaliya ilaahay nabad noogu dhigi lahaa Sultan Mustafa Awseed oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa soo dhaweeyay dhinacooda nabadeynta ay wadaan dhigooda odayaasha koonfurta Soomaaliya ka yimid. Dabcan dad baa si kale u turjumaya laakiin garow waa dariiqii hadda ugu sahlanaa in laascaanood loo marayo. Annaguna intii aan halka isku aragnay annagu waxaanu simadan uga yimaadeen waxay la socdo hadda simadii gobolka Galajaac, Gal Ismaaciil iyo Gal Mukhtar, Gal Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhaweyno sii galbino ka bacdina aan soo celino halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin gobolka markii aan tagnay oo gobolka indhahooda kusoo arkeenna waxa ay noo sheegeen waxay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan inay doonayaan xabad joojin annaguna waanu ka aqbalay waanu soo dhaweynay wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo dhinacii kalena ay la aadaan intaasi arrintu ku koobnayd iyagana waxaan ilaahay uga barayaa subxaana wa tacaala kolley waa hashii laba midigool dhangadeeye dhinac walba wax lagaa markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo inuu ilaahay u fudeeyo hawsha ay ku jiraan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac khasaare hantiyeed oo soo gaaray magaalada iyadoo haatan aysan jirin xabad joojin dhexmartay labada dhinac